gaar suuxa akhristeen 408 adigoo 408 dadkaadi ay akhristeen ruux baa university inta ka helay iyo kan baa waxaan sameeyay iyo maxaa aad u warramay dadka ma wax barti adigu wax soo qaaday maxaa kaaga anigu waxaan idiin sheegi master's degree mid ka badan baan qabaa application IEBC na master's kumaba geysaninbo hadduu jiro iyo hadduu jirinbo kumaba geysaninbo.